baalilaana markhaati ka noqon mayn deegaan baanu leenahay dad jira baanu nahay aqoonyahan baanu leenahay sheekh iyo shariif baanu leenahay waxa ummadu xaq u leedahay baanu xaq u leenahay cid aanu xuquuqdooda diidsiyeyno iyo xisbiyaanu ka hortagayno iyo cid aanu leenahay hadii laba kuuro iyo xaq uma lahana ma jirto laakiin annagu kaayagaanu caddaynayna kaayadaanu ka midha dhalinayna Soomaaliland intii ay jirtay waxa ka jiray xisbiyo oo ka hirgalay oo lagu tartamo waddanka oo hadii laba kuuro yahay runtii dee xisbiyadaasina maalinba cidii calafku siiyo iyo nasiibku ay hoggaamiso runtii beesha hartay waxay ka maqnayd oo markhaati ma doona inaanay marna xisbi iyo urur iyo hadii laba kuuro wax la mid aanay hankeeda la iman oo aanay runtii hawshaas aanay sida ay ahayd ama saamiga ay lahayd aanay uga qayb qaadan maanta waxa jirta runtii in beesha hartay ay la timi hadafkaas iyo hadii laba kuuro iyo go'aanka oo ay ururada maanta lagu tartamayo ee furmaya ay ku tala gashay inay hadii laba kuuro iyo sida ula soo beel xeelahayd urur ay taniheeda iyo hawleheeda iyo baahiyaheeda iyo suruntii miiska wada hadalka intaba sidii looga qayb qaadan lahaa ay kaga qayb qaadato taasna runtii way ka go'an tahay beesha waxana muhiima inaan isku wacyi gashanno runtii baaqa aan dirayno warmurtiyeed baa halkan laga diyaariyey warmurtiyeedka runtii dhalinyarada aqoonyahanka baa akhri doonta laakiin inta aan soo qadimeynaa waxa weeye ee baaqa ugu weynaan maanta madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo xisbiyada qaranka cid walba aan gaadhsiinayno si cadna u sheegaynaa waxa weeye runtii inaanu maanta taageersannahay rabitaanka iyaga iyo dantayaduna ay ku jirto in la furo ururada siyaasadda waxaanu kaloo aragnaa maadaama ay tahay sanadkii ugu horreeyay aan ka qayb galno inuu jiro waxaan qarsoonayn oo ah buuq siyaasadeed buuqa siyaasadda ee jira runtii waxa weeyaan buuqa jira oo siyaasadeed waxaanu aragnaa runtii maadaama aanu anagu saaxadda sanadkan soo fuulnay buuq horena aanu dhici jirin kaalinta aanu anagu leenahay in lagu duudsiyeyo waxaanu aragnaa oo aan ka gabanayn in dadka qaar u arkaan cid egastara ah oo dheeraadii inaanay kaalintaas soo gelin la isku celceshado baashuna aanay beeshii dhexe dhaafinin taana si cad baanu diidanahay si cad baanu uga soo horjeednaa Soomaalilandna waxaanu caddaynaynaa runtii oo hadafka iyagu yahay in aanu Soomaalilanta kalena cod soo gudbinayno ah sanadka haddii ay cid markeedii tahay inay markayagii tahay oo nalagu dhiso oo nalagu garab galo oo nalagu taageero xaqna aanu u leenahay runtii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaalilandna waxaanu ka codsanaynaa waxaan leenahay waxaanu madaxweyne kugu eegaynaa maanta oo aanu soo qaadanay inaanu qayb ka noqono asxaabta Soomaaliland oo aanu urur furanay inaad ururada kaga dhabaysid haddii aad kaga dhabayn weydana waa tijaabadii ugu dambeysay oo Soomaaliland runtii aanu ku cabirayno in saamiga aanu leenahay laga ogol yahay iyo in si wadara loo diidan yahay waxaan leenahay oo aan kaga tegayaa midho daray haddaan beri duuduub ku luuqi jiray doorkan waxaan hubsanayaa dirxiin inuu ku hoos jiro madaxweyne doorkan waxaan hubsanaynaa hawshaasu inay runtii tahay gowso abaysa guda ka xidhiirsan iyo inaad kaga dhabaysid waqtiga aanu faraska iyaga soo istaaranay in la fuliyo rabitaanka aanu leenahay iyo hadafka aanu leenahay sidii horeba loogu fulin jiray laakiin maanta aanu anagu qayb ka nahay haddii aanan intii hore qayb ka ahayn haddii ama la caarsheeyo ama hoos loo wada hadlo ama sida ay ku socoto wax laga bedelo oo ballanqaadyadaadii ay wax iska bedelaan annaguna dib baanu u tashanaynaa Soomaaliland markhaati ka noqon mayn deegaan baanu leenahay
dad jira baanu nahay aqoonyahan baanu leenahay sheekh iyo shariif baanu leenahay waxa ummadu xaq u leedahay baanu xaq u leenahay cid aanu xuquuqdooda diidsiyeyno iyo xisbiyaanu ka hortageyno iyo cid aanu leenahay hadii laba kuuro iyo xaq uma lahana ma jirto laakiin anagu kaayagaanu cadeynayna kaayagaanu ka midha dhalinayna Soomaaliland kaayagaanu dhex keenayna kaas aanu rabnaa in lagu taageero assalaamu calaykum wa raxmatullaah